يا وايا شعبك قبل كبنادر عند نبيسا واي كعبنا يان وح اي كعبنا يان وعيال كود هدي له سوحر إن أيق كم هيكر نوع بحال ذي هن مركه نوحان لنا والدو عيالك هصاد بك عنا هدي له سوحر هديك لنا هديك لنا تو أذنكم ميل جيستو حنانيستو كعليا ومدة عيال ويرو محيوس كبدلين لا هو ده ما ذا كان جيستري سبدلين وكوين هن عيال ويرو بولسكي سوماليا ما أنت وح اي كعبنا يان شعبكي شعبكي نا بولسكي كعبنا يان booliska dawladda deegaanka ku wadi al shabaab la dagaalamay gabdhii aan naftooda u hibeeyay xafladeen iyo aroos ay galayaan waxa aan ka hadlayo waa dhacdooyinkii maanta dhacay waa hadalaynta maanta shacabka dawladda deegaanku si siman ayay daqiiqado kooban u istaageen qof walba halkii uu maray si loo dhiirigeliyo booliskooda ay u dhiirigeliyaan shacabka Soomaaliyeedna inay booliska u istaagaan gabdhuhu ay naftooda u hubeeyaan u guuriyaan inta iska daysid booliskii iyo la shaqeeyay yihiinba ayagii ay booliskii dacwo ka yihiin halkeen joognaa Soomaaliya halkeen joognaa farqiga noo dhexeeya bal fiirsha shacab iyo boolis isku duuban iyo shacab iyo boolis kala cabanaya haddana ina dul taagan yihiin afar ilaa saacayna wacayaan guriga noogu soo galayaan xafiiskeena noogu soo galayaan waxay daba socdaan kii toorida wax ku dilay kii wax dhacay waxay daba socdaan kii ciyaal weynada ay guriga u dhacay waxay daba socdaan kii gabdhaha kufsanay ayaga dhalay ayagaana jirinaya ayagaana cabanaya iswaafajinay uga baahan tahay leenahay waalidku ha iswaafaji ceebay idinku tahay caasimada Soomaaliya kaliya inaad nabad ka dhigi weysaan ceebay idinku tahay maanta inta miidiya soo istaagtaan inaad wax weeye shacabkii idinku aad amri lahaydeen idinka cabsalahaa inaad tiraahdaan ayagiyan ka baqayna booliska Soomaaliya soomaha boona halkii ay fiiri lahaayeen dambiilaha qofka daba ordaya inay fiiriyaan dambiilaha shuruucda u taala inay ku fuliyaan si ummadu u nabad gasho gacan gadaal ka baqaysa hore wax kama goyso hore loo yiri waxaa haboon boolisku inay dhaqan geliyaan shuruucda u degsan dambiilaha kuna fuliyaan ma jiro waalid ogolaanaya wiilkiisa xitaa dambiilaha in dambiga lagu fuliyo waalid walba waa beer wax dhalay waxa uu jecel yahay inuu cunugiisa u noolaado Soomaaliyeey halkeen joognaa Soomaaliya noocee hayaan doonaynaa Soomaaliya Al-Shabaab ay ka cabanaysay balse maanta sida boolisku ay caddaynayaan waxaa ku soo darsamay ciyaal weero gaangis isku bedelay gaangiskuna dowladaha adduunka awoodda leh ayay gilgileen Soomaaliya halkii joogtaa ma u dulqaadan kartaa ma qaadan kartaa maanta Soomaaliya gaangis darooga inta iska soo bixisha dadka dilaya dhacaya shacab iyo boolis kala cabanaya horumar ma gaaraan shacab iyo boolis isku duubana horumar gaara qof kastoo naga mid ah waxa uu jecel yahay Soomaaliya qurxoon nabada inuu arko barwaaqo umana diyaarsanin wadooyinka qashinka yaala ka qaadimayno booliska la shaqeymayno nabada ka shaqeymayno anagu waxa weeye nafta u hurimayno Marwa Fertility Center xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka alla ayaa awlaada bixiye ee hamiirada gogosha dhiciska dilinka burabiyoodka iyo xanuunada kale ee taranka fadlan nagu soo booqo xarunteena Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda mahad uma badiyaarsaninba inteena badan waxa aan jecelna inaa waxa weeye wadamada adduunka aan ku noolaano sawir ku soo galno ku dalxiisno waa dalal dadkoodu ay nabad ka dhigteen ay isku duuban yihiin nabadda ay ka shaqeeyaan canshuurta ay bixiyaan Soomaaliyeey sidee doonaysaan inaad u noolaataan caqliga halku aaday ma sida uu dalkiinu u burburay ayaa caqligiinuna u burburay maxaa fikirkii iyo maskaxdii idinka qaaday ma waxaa la qabsateen raalli ku tihiin Soomaaliya inay sidaan ahaato booliska mid baan leeyahay shacabkana mid baan leeyahay aan kala helo booliska waxaan leeyahay gacan gadaal fiirinaysa hore wax kama goysee awaamiirta iyo shuruucda idinkaga degsan qofka dambiilaha inaad ku qaadaan ayada fiiriya ha fiirinina dambiilaha qofka daba ordaya shacabkana mid baan leeyahay waa inaad dalkiina aragtaan waa inaad nabadda ka shaqeysaan waa inaad qashinka wadooyinka ka qaadaan waa inaad Soomaaliya si ay horumar u gaarto ay u soo jeesataan waa inaad dambiilaha ogolaataan in dambigiisa lagu qaado waxaan la hadlayaa waa shacabka Soomaaliyeed waxa aan ka hadlayaana waa dantooda
waxaan jeclahay runta lagu noolaado waxaan jeclahay in baanta iyo qiyaaliga Soomaali ay 30 sano ka badan ku nooleed in xagga la iska dhigo waxaan doonayaa Soomaaliya hore u socotay Soomaaliya labada Soomaaliya barwaaqada dalalka aad arkaysaan ee dunida dadkooda nabad ka dhiga dadkooda waxa weeye canshuurta bixiya dadkooda wadooyinka qashinka ka qaada dadkooda dawladnimada difaacda war Soomaaliya ay toos ka caawad qalibanteen daawad bal adiguna aragtidaada commentiga ugu la wadaag muqaalkaana si share garay oo lay garay si u gaara shacab badan daawad hadaan ugu xisbtaan ugu soo biir hadaa horo nolol joogtana waa kuma asanta daawashada muqaaladeeda muqaalka muqaalka xigeenta ka gaari doono waa anigu ah wasiirka cadaaladda social media hoodin leh salaay walaalay ama iyada plan hadda oo ay waran warka keen waxaan kuugu yeeray inaad biilka reerka adiga dirtid xawaaladaha aad ogtahay waa fayl salaay walaalay adduunka aad ka hadhe abba soo baxay eeg ee miyadan ogeyn oo muxuu yaabkaasi ma ogeyn baysi ba la yiraahdo hadda joogta america iyo hadda joogta europe asaga fudayn arintaada baysi xagga ka heli karaa mobilkaaga oo baad tagaysaa play store ka galaysaa baysi baa soo dejinaysaa bartaas aad ka diraysaa meel walba aad ka ugu joogo halkaas ay lacagta ugu tagaysaa dhammaan bulshada waxaan leeyahay baysi la soo dega oo biilka iska dira